wasiirka horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Saad Cali Shire ayaa hotel Braare magaalada Hargeysa ka daahfuray toobar socoraya muddo 5 maalmood ah. Toobarkaasi ayaa daarana hanaanka loo maraya cashuur bixiyaha, cashuurahaasi oo kala ah cashuurta macaashal macaashka, cashuurta shaqaalaha payroll income tax iyo cashuurta iibka ee loo yaqaan GST. Toobarkan ayaa daarna sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada loo qabto cashuur bixiyaha, isla markaana uu heli lahaa goobo uu kala xidhiidho marka uu baahdo fudaydinta adeegyada uu baahan yahay iyo hanaanka uu marayo bixinta cashuurta ku waajibtay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Muxumed, agaasime ku xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Beriyahanba waxaan ku hawl jirnay seen u bari lahayn ganacsatada cashuurahan aynu ka shaqeyno, isla markaana aynu u fududayn lahayn hanaankii ay cashuurta u bixin lahaayeen. Tababarkani iminka maanta wuxuu la xidhiidhaa shaqaalaha iyo cashuurta gadista GST-ga. Marka labada cashuurood baynu doonaynaa inaynu baranno sidii ugu soo bixin lahaydeen idinkoo xafiisyadeena iyo gurihiina jooga online, intoo sistemka kusoo upload garaysaan lacagtana online ku bixin lahaydeen, isla markaana jiwanka la idiin jarayo iskaan markaaba la idiin soo saaro oo laydinku soo celiyo oo halkiina ka hayeshaan oo iska fayl garaystaan xabada originalkana maalinla maalinta xafiisyada timaadaan qaadataan. Dhanka kale, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxa waax ahaan uga meel yaalla cashuur bixiyaha iyo hanaanka ay u qaabilayaan xilliga ay socoto cashuur bixinta muwaadinku. Waa barnaamij oo runtii nagu hogaaminaya wasiirkeena oo runtii ay tahay in cashuur bixiyaha aanu la dhaqano as a customer, oo cashuur bixiyaha aanu diiwaan gashanno, aynu suntanno, aan barno, aan ogaano, aan lambarka aqoonsiga siino, aan la xidhiidhno, aan meel uga cawdo iyo meel uu xog ka helo, iyo aynu siino insha allah haddii la xidhaado aan u fududeydno hababka uu cashuurta ku bixinayo, sidoo kalena si uu cashuurta si fiican ugu bixiyo xeerarka ka ogaado, hababka loo bixinayo ogaado, ganaaxyada iyo waxyaaba ka rakibmaya ogaado, aan tababar ku siino insha allah haddii la xidhaado. Waxaan hore u soo sameynay inagoo fududeynta cashuuraha ka eegina sida koogtiin marka waxyaabaha idiin fudaydinaya ugu waaweyn ee reformiska waaweyn ay imika socdaba waxaa ka mid a in cashuurta aad ku bixin kartaa nidaamyada adeegyada lacag bixineed ee dalkeena ka jira. Hadduu ahaan lahaa SAD, hadduu ahaan lahaa eDahab, hadduu ahaan lahaa accounts aad ku leedihin saddexda afarta commercial bank ee dalkeena ka jira, iyo haddaad banka dhexe oo ku leedaba account, inaad si adigo xafiis yimid ku bixin karto, in sidoo kale adigoon xafiiska imin oo ka maqan oo gurigaaga iyo xafiiskaagaba jooga aad bixin karto, systemku kuu sahlayo, aad sidoo kale diiwaangelin ku samayn karto seen hore launch garaynay. Marka waa barnaamijyada aynu ku fududeynay runtii, waxaanu sameynay helpdeskyadii iyo hotline-adii insha allah haddii la xidhaado, waxyaabaha kale muhiimkaanu gacanta ku haynu badankooda naga fulay, qaarna aanu insha allah wiiga dambe furi doono imikana gacanta ku haynu, waxaa ka mid ah fududeynta xafiisyada shaqa wadaagyada ah ee wasaaradaha ku dhex yaala, oonu dhammaan qaar badan midaynay insha allah haddii la xidhaado, oo halka adeegyadii ugu tegaysan adeegii kolba meel loo tegi lahaa weliba xafiisyada qaar daca wasaarado badan iyo institutions badan oo dowladda ka xidhaan ood koonayaasha magaalada kala tegi lahaydeen inaanu hal goob oo shaqa wadaagidi ku keennay, waxaan one stopska loo yaqaano insha allah haddii la xidhaa. Gebigabadii wasiirka horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Saad Cali Shire oo madasha ka hadlay ayaa shaqaalihii tababarka qaadanayay u biyaamiyey inka wasaaradahan shaqadoodu ahayn oo kaliya inay cashuur ka qaadaan muwaadinka, balse ay awoodda saarayaan in habka ugu fudud iyo nidaamka ugu saxsan ay wasaaraddu kula macaamisho cashuur bixiyaha si loo helo cashuur bixiyo wanaagsan. Sharaf iyo farxad bay tahay in kala soo qayb galo munaasabadan. Sidii agaasimeyaasha u sheegeen, waa munaasabad ka mid a kulamadii taxanaa ahaa aynu isugu imanaynay, aynu isku wacyigelinaynaba isku baraarujinaynay sida cashuurta loo bixiyo. Annaka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanan cashuuro keliya qaadin, laakiin u qaadno sida ugu fudud. Waxaan jeclaynaa inka laftiinu na hagtaan hadday jiraan waxyaabo la fududayn karo oo idinku adag, inaan noo sheegtaan tiraahdan waxaan soo jeedeen halkaa wax laga bedelo. Waanu dhegaysanaynaa, waynu qaadanaynaa. Sida maalinta hore baan idhi,
waxaynu qaran ku nahay uu ku jiraa magac ku leedahay maqaam ku leedahay caalamka waa dowladnimada. Dowladnimada waxa ku fadhida waa casho, marka runtii casho bixiy ahaan waan idinka mahadcelinaya. Kadiginba casho bixiyaal baan wadanahay. Inteeda halkan joogtay wasaaradda mathalaysa qof walba mushaharkiisa markuu qaadanayo cashuurta automatikali baa looga gooyay. Gintii cashuur bixiyaal baan wadanahay, laakiin maadaama xagga qaybta gaarka loo leeyahay amba ganacsiga marar fara badan laga yaabo inay ku adkaato habka cashuurta looga gooyo shaqaalaha, jecel inaan idinla qaybsino bal farsamada loo maro inaan idinla qaybsino. Wuxuu kulan munaasabad inay ku saabsan tahay bixinta cashuurta iibka ay sideedaba caalamka wadamada ka jira oo dhan siday u badan yihiin, alaa 490 ka badan cashuurta dowladdu qaadaa. Ta ugu badani waxay ka timaadaa cashuurta beri, waa cashuurta macaashka ugu horeysa, cashuurta payroolka ku xigta, cashuurta saliska oo idina ku xigta. Saddexdaa cashuurood bay ka yimaadaan runtii cashuuraha badidooda, innaka maahay kastamkay ka yimaadaan siday u badan yihiin. Marka waxaa doonaya inuu guuro ka guuro cashuurta kastamka oo u guuro cashuurta beriga si dekedeena laftigeedu ay u noqoto dekede u adeegta wadamada kale geeska. Waa inaan ku culaysanin cashuur laynagaga tago, waa dekedeenu tartamay ku jirtaa ay ku tartamayso dekedaha geeska, sidatana Jabuuti oo kale iyo Boosaaso iyo kuwa kaleba. Marka waxaa doonaya runtii inuu ka guuro cashuurta kastamka, uu guuro cashuurta beriga.